بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يجد قيمها قدر انتي قايها منان ميلك سيد نجوكتان رمضان كريم وحقصود واتان والمحيد دلقديسي الدبدي سمنك سوقاري وركا وحيد لسو حسين دونا أنيقو خدر محمد محمود خدر قوله قضو بدها بين مدن عاوة وركينا وقدور كرونا وحكمي دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wuxuu furay shirki 9aad ee suugaanta muwaadiniinta Soomaaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa wafdiga golaha wasiirada Soomaaliland oo aan babaxay xalinta khilaafaadka beelaha walaalaha ee ku dhaxmay gobolka Sool ayaa waxay si rasmi ah u gaareen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu furayay barnaamijka Kasmaal oo ay iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda Somtel oo ka baxa Rabadaan walba telefishin qaranka Soomaaliland intaasii daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona habeenimada caawa wararka idahayno imikii haatana warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa furay shirki 9aad ee isuduwinta muwaadiniinta Soomaaliland kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa warkaasi oo faahfaahsan waxa ino haya wariyaha Ahmed Sakiid Daahir Xasan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hoteelka ambassador ee magaalada Hargeysa ka furay shirki 9aad ee isuduwinta muwaadiniinta Soomaaliland shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa ka qayb galay wakiil ka kala socday dawladda Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka saraakiil sarsare oo ka tirsan ayadaha qaramada midoobay laamaha dawladda ee Soomaaliland wakiil matalaya bulshada rayidka iyo masuuliyiin kale waxaa shirka si gudoominayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo furay shirkaasi ayaa ugu horeynba uga mahadceliyay dalalka iyo hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka waxaanu ka warramay madaxweynaha Soomaaliland isbeddelka ganacsi iyo dhaqaale ee xukuumadiisu ay dalka ka gelisay iyo sida ay markasta u soo dhaweeyso garabistaaga beesha caalamku uu u muujiyo markasta Soomaaliland We are very happy with the progress we have made through the Highland Coordination Forum process in the past and we hope this year will provide us with an opportunity to make further progress On behalf of the Somaliland government and people I would like to express our heartfelt gratitude to the development partners for their generous assistance to Somaliland over the years. The support you provide has brought about a transformational improvement in the quality of life of Somaliland's citizens and has been an essential ingredient for Somaliland's social and economic well-being. madaxweynaha Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay farqiga weyn ee u dhexeeya dawladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaanu carabka ku dhuftay in Soomaaliland ay tahay qaran jira oo ka madax bannaan Soomaaliya waxaanu dabalka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliland mar kale in Soomaaliland haba yaraatee aanay qayb ka ahayn doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha kale ee hoos yimaada We want to see a stable and peaceful Somalia, but we do not believe that Somalia's integration into Somalia is required in order for that stability and peace to be achieved. Somalia is willing to play a role in promoting a solution, but it must be a solution built on consent and which takes into account the realities on the ground. The Republic of Somalia has charted a separate course from Somalia and built its own democratic state. It's not part of the federal Somali state and will not participate in Somalia's elections. The people of Somaliland chose the path of independence 25 years ago and we will not turn back. To do so would be to erase all of our hard-won successes to date
and deny our political reality. مدانا أحمد محمد سلاني مدحونا سومال لانو هذا الكيس سيوتا أي استول تاقاي وحيابا مهم كا سندك سو سومال لان أسو كرلا وحروشيغي إن أي كميد هين إلالنتا ديمقراطية دا دورشوين كحرطا إلالنتا شروع دا كالدون إدالكا أطالا حق نوريد دا يتحقلنتا حقوق دا آدمها وحرو تلمامي إي سومال لان أي تايقرا مدح بنان أو مدح بناني إسا كالاسو نغضي سوماليا سندك يكون يسغال بغول إي كوبي sagaashankii 18kii May muddada intaas leegna ay sameysay Soomaaliland horumar baaxad leh oo la taaban karo. The Somaliland inherited was one that had been ravaged by conflict and military subjugations. Yet Somalilanders have overcome this tremendous adversity to create a stable and enduring peace by means of a locally driven bottom-up approach. Built a democracy in which power changes hands peacefully in elections, which are monitored internationally, and put in place a system of governance which upholds the rule of law, respects human rights, and provides services to its people. madaxweynaha muriyada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay oo kale mashaariicaha horumarineed ee laga unki doono marsada caalamiga ee barbara iyo xiriirka wada shaqeyneed ee horumarineed ay ku soo kordhin doonto wadamada la dariska isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu madaxweynuhu on Berbera Development Port and the Addis Ababa Road Corridor a growing economy can not only strengthen existing state and peace building processes support public service delivery and legitimate public institutions, but most crucially, it can tackle the ongoing crisis of youth unemployment. waxa uu ka hadlay oo kale madaxweynaha Soomaaliland qorshaha dhow ee Soomaaliland iyo ka fog ee lagu garfeynayo shirkana waxaan u iftiimiyay faa'iidada ku jirta barnaamijka horumarineed ee Soomaaliland ee furaha u ah shaqo-abuurka dhalinyarada. And I'm very happy to see the progress made towards the new National Development Plan 2017-2021 and Somaliland Vision 2030, which will serve as a strategic framework for development partners to align with identified priority areas of Somaliland's development. wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoonbe oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qayb gashay waxaana uu sheegay faa'iidada muhiimka ee shirkan uu u leeyahay Soomaaliland. Without further ado, I would like to introduce the President of the Republic of Somaliland, and also I would like to give him a special thanks because of his time to be here and at this critical time of his schedule. masabita li kale oo ah ku xigeenka wakiilka gaarka ee suudowada hawlaha bini'aadanimo ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday shirkan sagaalaad ee suudowada mucaawiinka Soomaaliland waxaanu si hufan uga hadlay sida ay qaramada midoobay ay ula shaqeysay Soomaaliland iyo kaalmaha muhiimka ee ka geysato involvement and leadership from the government to minimize damage at a time when such leadership is also required to ensure all preparations are in place for timely, free and fair presidential and parliamentary elections in 2017. labada maalmood ee shirku socon doono waxaa lagu gorfeyn doonaa habsami socodka hawlaha horumarineed ee qaranka Soomaaliland diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee dhici doona bisha Maarij 2017 hadii aalaha wada loo go'do qiimeynta aafooyinka abaaruhu ay geysteen iyo si aanbaqaadka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliland ee 5 sano ee soo socda. Axmed Saki Daal Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Soomaaliland, hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waftigii golaha wasiirada Soomaaliland oo aan baxay xalinta khilaafaadka beelaha walaalaha ee ku dhexmaray gobolka Sool ayaa waxay si rasmi ah u gaareen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, sidoo warkaasi Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Barkad Jaamac. Waftigii ugu horeeyay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee u socda nabadeynta labada beelood
اللوان جلس كل حمرتي دقمة الأركان كونفورت تقبل كسول أي سوق على ساعة أروي دي هري مقال الله سبحانه ده حرم تقبل كسول أفتكن وكوكبن وسير كشقة يا رمها بالشدة وسير دولها وسير دارمها قدها تمرد السمال لم محمد مصديرية وسير دولها وسير دحنا نضح ولا عبد الرشيد ريرع وحنا باقنا بدلت ودرين بيلها ولا لها الشقاقة كل حمرت دقان كاسي كونفورت تقبل كسول وقورينا وحاوتيل كحمدي مقال الله سعانوط كل هذا من 40 تقار كد وكهدي وسير دولها أمنقا وسير دارما قدا محمد موسى ديرية سوغو الشاقين أيو أي أدكيين أمانك قد إدقان هذا أيو إدقان لبدا بيلود هل كانوا في مدحونا جمهورية سوال لان نوصود رحبنا قلها وسير دا وان نكون نميد قبل كسول سيان وقهو قلوه waa dagaal ka fooshu leh ee walaalaha gudidiga sina aan u kala tageen halkan waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland nagu soo diray xubno golaha wasiirada oo aan ku nimid gobolka Sool si aan uga hawlgalo waa dagaal ka fooshu leh ee walaalaha gudidiga sina aan u kala tageen ilaahay meel wada dejiyay ka dhaxdhacay sheedan ku adeegay een ayaan u nimid oo amar madaxweynaan ku soconaa madaxweynuhu wuxuu na yiri saddex saaxo waxaa ugu hawlgala runtii waxay hore dhacay mooyaane ilaa hadda wax dambe daba taag oo la sheegayo in laba qof oo dambe ay wax ku dhinteen ma hublo tiradii oo miigu waa ballaaran yahay boor buu ku sheegay laakiin tiradu intii hore waxba ma dhaafsan marka runtii dad waxa dhacay khasaare aan loo baahnayn خسارة شيء ده كذي جي، وحنا لنا هيدا كرمضان كريم، هل تشوفيو دلك، يو دقات هل تشوفيو، يعني تفرينا، أنا وحنا نقول إنه بس كنا نسقنه، كنا نسقنه، نبضنا نسقنه، أو قبل كنا بديسا نسقنا يعني هكذا نقول إنه، وكان لقمات كي، أو يجونا هونه أو جري دونا حتى على راهه، والله يا ولد لا قربتين السوق على الفيروت. حتى أردت وأتكلم تاي على لسانه ديو هوها يدي قاندي دم هوها تكمون كي لو أب تكينهين لكن كلامه يصير كشقة يارنا بشر علي محمود أحمد علي سندولي أيها السكناء أقوبا غير علماء الدين كاسم هذا يو حجرت كقبل كسر كسر شيء ذا يقول لك قبل إن كقبل قاتان نبضين تلا ولا شيء بيراد إلى أفر وسير أو هاي كا labada wasiir dowle oo wasiirka amniga iyo wasiirka wasiir dowlad xanaada xoolaha iyo dalabaan ay si xad la joosiyay oo isna wasiirka caafimaadka salaabaan maadaama meesha dhib ka dhacay iyo xaalad adagii waxay noqotay inuu isagu daweynayo ambalaasyadii iyo dee kirkii caafimaadka hawsha ugu badan ee taallaa howlaha ka mid weeye hawshiisu ayuu muxuu ahaayey maanta nooga hakaday uu si soo geli doono haddii Alla ila xalay wada soconay saddexdayadan iyo bahdii ciidanka booliska ciidanka uu taliya ciidanka booliska soo diray amarka madaxweynaha ku socday oo iyagana xalay aan isdaba soconay si amaanan ku wada nimid halkan saaka ilaahay idinkii iyada oo xil fiican oo rabadaana rabadaan kariim waxaan leeyahay rabadaan kariim waxaan u tacsiyeen wax allaale wixii arrintaa foosha xun ee ilaa franka wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay labadaba waan u tacsiyeenaynaa eheladoodiina waan ugu wada tacsiyeenaynaa waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu iska xil saaray arrintaa in uu maanta gurmad kaa xoojiyo oo arrintaa si kasta oo lagu joojin karo awoodda la saaro wuu kaga dhaweeyey taladeeda iyo arrinkeedana waa laga wada taliyey inuu ciidanka qaranka iyo kabliiska iyo ciidankii kale loo baahdo iyo hadday wasiiru tahay hadday isima tahay in la wada dhaqaaqo nabadda lasoo sugo maadaama labada reer waqti badan ay soo noqoto maanta lasoo afjaro ayuu madaxweynuhu ka taliyey culimadii dadaalka badnayd ee dadaal jirtay ee gobolka cuqaashii waxgaradkii salaadiintii iyo isimada oo marba hawshan heegan u ahaan jiray aana ugu malaynayo hadda inay ugu badan yihiin waxaan leeyahay hawshaa wax ka qabta dadaala nala xoojiya arrinka haddaan aydaan idinku kicin oo isimada imanaya cid walba ugu horeyn hawsha
taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyo guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa soo xiray toobar ku saabsan xiriirka bulshada iyo booliska kaasi oo muddo saddex isha ka socday xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sida warkan oo faahfaahsan lagu hayo wariyahayga Saleeban Haybalaambad toobarkan oo ku saabsanaa wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo saddex maalmood uga socday xarunta taliska guud ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gudiyada nabadgelyada ee xaafadaha maxamuud haybe iyo axmed macalin haaruun iyo ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan saraakiisha sare ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha hay'adda UNDP iyo macallimiintii toobarkaasi bixinaysay ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay hoggaanka toobarrada ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la dhexay Faarax Jaamac Nuur waxaana uu sheegay tabaca ballaaran ee ay macallimiintu ay gelisay toobarkaasi si uu ku booriyay shacabigu inay la shaqeeyaan ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland idinka xaafadaha ka mas-uula ciyaalka booliska dhigay idinka nafta idinka ka mas-uula dadka xaafadaha tiin gudaha deris iyo jaarbaha tiin inaad booliska la shaqeysaan oo intaad halkeen ka qaadateen ee laydinku baray ee laydin sheegay inaad dadweynihii uga faa'iidaysaan xaafada deganaa ee ilaahay mas-uulka idinka dhigay baa laydinka rabaa waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay gaashaalo sare Jaamac Xariir oo ka mid ah macallimiinta tabarkaasi bixinaysay waxaan uu ka hadlay casharada lagu burniyay tabarkaasi muddo saddex maalmood ahaa taliya waxaan halkan ka bixinaynay casharada isugu jira waa maxay nabadgelyadu qodobka labaad faa'iidooyinka ay u leedahay dal kasta inay isku xidhmaan bulshada iyo ciidankooda booliska ee markaa goobjooga ah maxaa looga baahan yahay isku xidhidda booliska iyo bulshada waxaa jira halkaasi ka hadlay Bashir Cabdullaahi oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha gaarana xafiiska dib u habaynta ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka waramay wada shaqaynta ballaaran ee ka dhaxaysa iyaga iyo ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale ayaa waxa halkaasi ka hadlay gudiyada xaafadaha nabadgelyada maxamuud haybe iyo axmed macalin haaruun oo soo dhaweeyay tababarka isla markaana ballan qaaday inay la shaqeynayaan ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland si kor loogu qaado nabadgelyada caasimadda ugu dambeyntii halkaasi waxa ka hadlay tababarka ay soo xiray taliyaha guud ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaana uu sheegay in bulshada loo baahan yahay inay booliska la shaqeyso booliska u dhageysto shacabiga Soomaaliland waxaanu xusay taliyaha guud ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland hawshaasi ay ku kormoori doonaan gudiyada xaafadaha toobarkaasi la siiyay marka ugu horeysa qofka waa in loo sheegaa nabadgelyadu waxay tahay kow laba ciddii u adeegaysay oo gacmaha isdhaafsadaan ee u shaqaynaysay oo iyana ay fahmaan waxa weeye taa la sheegayay waxa weeye haddii la yidhaahdo waxaan jecelahay rag badan oo dhimkadii halkan fadhiya anigu waan garanayaa oo ciidanka booliiska iyo gabadhaba kala shaqeeya nabadgelyada marka nabadgelyaduna la leeyahayna waxa weeye waa wax dan oo qaranka shacabkeena waana waxaynu halkaa ku gaarnay iyadoo aynu mahadda koowaad ilaahay siinano maanta waxaan idin xirayaa siminaarka saddexda cisho socday oo haddii aan laynaga gabagaboobaya waxaa kaloo idin sheegayaa oo idinka ballan qaadaya kuwii hore ee axmed dhagax iyo saldhiga dhexe iyo labadan maantaba in aan xuluulka joogto ahaan doono oo taliska hadda ifan macallimiinta iyo qoladan reformka iyo kulli annaguba inay hawsha dhaqaaqday iyo taliskuba aanu idinku kormeeri doono tababarkan ayaa noqonayaa midii kor loogu qaadayo isku xidhnaanta bulshada iyo booliska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Shukri Xariir Ismaaciil ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu furayay barnaamijka Kasmaal oo iska kaashadaan telefishin qaranka Soomaaliland iyo shirkadda Somtel oo rabadaan walba ka baxa telefishin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan adduunyada geedgeediga ayaamaha guyaal hore wixii jiray iyo maanta gola joog bulsho waliba geesteed gaar ahaan caqiidiyo garasho iyo raad leh si aad baahi go'ashada
قاوها كسمالة حفلتا فروتان كبرنامج كسمال وصمت ولبا كبحة تلفيشن كسلمر كالسنة تلفيشن كي شركة اسكالسنة يصمت الى اسكي كاشدان وعكس وقيب قلم مسؤولين ككلا سعطا وزارة دور فافينتا اي شركة صمت وغورين هذا الأيام سكشت وشيدين مسؤولين كل اللي أفكا شركة دا سونتل أي واحد أي كور من سوي الكتار هذا برنامج كان وصامري مسؤولين تاسو كهذا اللي حفلة السنة واحد كم ده هذا اللي ودي سونتل واحد اللي ده هاي ومع مش ده اللي ده هاي رمضان كريم إيه بيش رمضان واحد إنه يدين سوبر دقيقة دقيقة كل دوان ورنتي قيمة دمسنا إذا كوسا ميني واحد أقصه هيك دون تاني إن شاء الله حفلة سيد كل دوان شركة دا سونتل هادين قطع كيسية هادين قطع قبلة ضبا مر لبعض مر صدحات بو حالي برامج كنا كسمال بشه إن شاء الله ونسكوح داندونا إيه وحنو بلشدو شيء إنه إنا قصو مرتقى هذا إنه إنا كسو قيب قلندين عدا وشذا أو يجون تيفي قرن كاي من كران أو مر كي مادن لسود وين يو برامج كنا إن شاء الله يتعاون كران إيه نتت كسؤال هاي يجو ترتم يا يجو حلو سمين يا سيرفر باوري تشين دونا تت كي لعك تكو شبتي شركة سومتل تبي تنا معلوم والبو حن كسو حلون دونا دور كقف سيرفر كسو حلو أو هل كاي يجونا مشرح إيمان دونا سؤال هك جوابي دونا سؤال شد دوينه هنا يدنا وتها دي ده يكون بحنا إنه مركا إن شاء الله بشر رمضان صدق هاي شو ساس إنه وصعون دونا صدق كلا قبل قبل حركة زكاة شو يصير كحين كوزارة دور فافين تيجي وعيقين تقارن كان سومالي لان مروي الشبري حرير إسماعيل وأنا كورن تي وزير كحين ندو برنامج كان كسمال هي فائدة يساء يضغط المامتي إن برنامج كسمال السنة دول باي وطلق لان كوزارة هان إن أي أباهيان مددا dadku ay ku jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan marwo shukri xaliil ismaaciil oo ka hadlaysa xafladaasi waxa kamid ah hadaladeedii sidan waxa uu kamid yahay barnaamijyada qiimaha leh ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ay ugu tala gashay marxabaysiinta muslimiinta reer Soomaaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla inay ka faa'iideystaan waxaan u mahadcelinaynaa si gaar ah shirkadda Somtel oo iyadu had iyo jeer la barnaamijkan gacan weyn ka geysata oo naga qayb qaadata sidii barnaamijkan u suurta gali lahaa waan uga mahadcelinaynaa shirkadu ma aha barnaamijkan oo kaliya waxa ay qaranka u qabataa ama ay u maalgelisaa waxyaabo fara badan oo horumarinta dalka ah ayay ka qayb qaadataa shirkada Somtel aan waxa aanay tusaale u tahay iyada iyo shirkadaha kale lamidka ah aynu leenahayba shirkadaha kale dalkeena oo ay had iyo jeer ay ugu gacan haadinayaan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo dhiirigelinta bulshada reer Soomaaliland qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaalada ku dhaxmareen gobolka Sool sida warkana oo faafasan lagu hayo Sikiriye Axmed Maxamed madax dhaqameedkan oo ugu horeyntaasi u diray dadkii ku dhintay xurguftaasi colaadeed iyo kuwa ku dhaawacmayba ayaa dhanka kalena baaq nabadeed u diray beeraha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka hoostaga gobolka Sool waxaanay bogaadiyeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dadaalay in ay kala dhaxgalaan labadaasi beelood ee walaalaha ah iyo cid kasta oo arintaasi wax ka qabashadeeda ku fikirtay madax dhaqameedkaasi oo shir jiraayay ku qabtay magaalada Hargeysa waa kuwan iyagoo arimahaasi ka hadlaya maanta oo ay bisha Ramadaan tahay koow oo aynu joognaan magaalada Hargeysa shirkan jaraayada aanu qabanayno hadaanu salaadiinta nahay waxaanu qabanaynaa baaqaanu ka soo saareyno dagaalkii foosho xumaa ee geerida badan keenay ee ka dhacay deegaanka Dharkeengeeyo marka ugu horeysa waxaanu tacsi u direynaa oo tacsi gaarsiineynaa dadkeena meel kasto ay joogaanba waxaan leenahay wixii ku dhintay ilaahay naxariis jannaha siiyo wixii ku dhaawacmayna caafimaad degdega ilaahay ha siiyo waa dagaal xun oo dad walaala ah oo isdhaleeya ah oo isku degaan ah oo weligood ahaan jiray shaydaan intuu ka shaqeeyay ay ka dhacday geeriyo fool xun oo naxdin iyo argagixiso ku abuuray dadkeena meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan iyo meel kasta oo hadalka laga maqlayo dadkeena waxaanu ku codsanaynaa inayna taageeraan oo baaqa taageeraan oo aynu gurmadka baaqa ee gurmadka ay taageeraan
وحنو آدي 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 وقوم هذا قينا عيد كستو قعنك جيستي وايقوه ريان عيدا ماذا قرنك يقول فوسير هذا هي سعنا يد ولدة يدتك كلي دجان كاه كبحي أنت ما هو وقوم هذا قينا صدح لا صدح وجه عد حران الدلع على مخدم يوك حلا نك عرب عريس ليه يوك ولا دقولي سن دي دي أي عرف ما تيده والله يا وحن ما تاخذ الكلام هاي وأنا كل علينا وأنا ما يلا بقى يسد حياة فريت نك علينا علاطة علاطة يا علاطة وحن تحت تقولي يا كسيحون واي واك كل من يكادبي وإن لي أفتقي وولي ولاكي لا بد حافظ ولا قوية سنات رادي يدو الإسلام هاي وبشي رمضان ما أنت كوستان كوتشرو وآلي مرة حارات عندي لطالية كسكوين وكسحوين والله يا وحد ولا نهاي إلهي كيابة إلهي كيابة إلهي ما نكون لأنه إلهي كل لأنه تقال كاتشوشي مع صلاة دين توان لقبا انت يصوي إلى هذين وان لقبا ومقران سادة وحيو الوعد النومان لابلين نفتا ولفتا شيدان وي ودوا اللي قد يركسين ياي إن مقران سادة قفك مسلم كا qofkii dilay ee magaran saadiin la istilaba labadaba magaran saadiinta islaamku naar bay ka waajibisay wasiin nabiga kaleey salaatu wasalaam al qatil wal maqtul fi naar ka wax dilay iyo kala dilayba waa naarta ee gelaya ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa waa ki ku aha wa man qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaa'u jahannam waxa weeyo qofka qof muslimina kas u dilay jahannam oo bishii toobada tahay وبشي عبادته وبشي تراويحته وحن إيل كاد دعا الله ما يوسف يشيدنينا وقعد كيننا وحصوصنا كعصنا إن الدجال كشوشية إن تريد ما تقول هاي هون حريص تعصب عن ودرينا إن تدعو عنا إلى هاي عفارسية لكن إن تنولين لا تليه وهاي والسكسي دبر دمانية حلمان موارق عبد الملو وكتر سنقولها ديغان كي عاسمة دهرقيسة يحقيها دولة دهوسة عاسمة دهرقيسة ايا كهاللي وحقبت كدولة دهوسة عاسمة دهرقيسة كيرقلي سيد اقمد احمد لقا سيدو كانوا وحيكا جوابين ايضان لو سوچي دي دولة دهوسة عاسمة دهرقيسة سيدو وركانو فافاسن لغو هايو عبد القادر عبد الله نور المس شركن شرايده وذا شرو قبتن حلبان موارد عبد الملو وكم ذا حلبان ذا قلاه ديغان كعاصمة هرقيسة يحوغيا فولنت دوض هوسي عاصمة هرقيسة مدنى أحمد محمد عبد الله درجو ايا وحي كقاه اللي وحقابت كدوض هوسي كفوليسي ديغمد أحمد دقح يقود هنبا عاصمة هرقيسة يقو الشيقين المشاريع كالدوان لغي هرقلية ديغمد أحمد دقح كوانا إمكا قعان تلقوها يو كوانا أيضا ماذين واحد الشيغان حلبان موارق عبد الملوي حقيها فلين دولود دهوسي عاسمة دهارقيسة مدانا أحمد درجو إن دولود دهوسي عاسمة دهارقيسة دهماد أحمد لقح كفلسي وده الكيلومتر يبرع كاسيو لقو هرقلية حافظة مسلحة هلكا إمكانا ay gacanta ku hayso wada hal kilometir ah oo laga gelinayo xaafada Axmed Gurey gaar ahaan wadada Awala Jaroon Xiliban Muwarq Cabdimalow ayaa ka hadlay eedeen ay u jeediyeen gudi sheegtay inay yihiin gudida Axmed Dhagax iyagoo sheegay gudidaasi inay waxba laga heegelin balse xilibanku ka difaacay dowladda hoose caasimadda Hargeysa isagoo sheegay in mashruuc kale duwan oo horumarineed ay ka socdaan degmada Axmed Dhagax وأنتي هوشاس حالي مركان داوني وحاس كوكاي قبل ويدي برنامج شيء عن شلي دك مدى أحمد دك حن كقبلني أنا كا يو وفتي هاي دو من حلو جين كو جميل هيو ما جين كا يوم ماي كا يحوجي دولة دهوسة كنا هانتي هوشاس واحد دك مدى كلية عاصمة هرقيسة وين لبوا ودي مركلي كود السودان وأنا هروب يعني أي كسر تي شلي عندك مدى أحمد دجا كنا هانتي مشروع عصواها مشروع كبير تيجا أو وتدا عوارة شلون هم قسميني لي يو محايدي قيمة المصلحة وتدا كيلومتر يبركة يعني قصارني أو حريقة كشرني كنا هانتي دك مدى هولها كسر يي برنامج كتيرة يو عيقلي أنت كده كسرت عن ورك هين أيام مالين بجيت سويس تاجيسا مالين بمر صوفو لسا مالين بوحكال لسا قيبو كوكومية مركال ده هو ماير في محاية ده وح مع عزمة الصومرة كنا هانتي هو حضر له عن مناسب قوي أدي وح بيلسا سمع ده وح يلسا
كرامتها وحيلسا دنمتها وحيلسا أحمد محمد عبد الله درجو حقيقة فلنت دولده هوسي عاصمة هرقيسة يا شقين المسؤولين تدولده هوسي عاصمة هرقيسة يهي المسؤولين تيوغو حقبت كبالنا استمر كاسينا شقين دقمد أحمد دقع لقا قبطين مشاريع كالدوان استقوات المامين ماير كعاصمة يوسي ميهين دقموي كالدوان يا عاصمة ماموشا يا عاصدي دقمو كان لي دقمد أحمد دقع إنا نحب الله قبر ستوصن وباري ماير كعاصمة تلمامي إنو ماير كيهي ماير أنا عاصمة ماير هاي حاصل مايرو هلا إنه عاصم كريو حان وارك جف ينبرك دع وحوي أنا ماير كوا ماير كعاصمة عاصمة أيا ماير لوري لو ترتي تي لو ترتي وكحكمة تيجان كا عاصمة وياك كوبن تهاي أقدام أيو ماير وياه ماير كعاصمة كا ما هم ماير حافظ وي هذا كنوع عاصم وهذا التقاف ينبرك دع وكوا ماير وين لقيت دايا إن تكلم حوي أنا قتلو غيره بابو قتلو لكن قلت ريبكا دينا احمد لقى قلت ديان افكارت ان ما قلت لها حقيقة ما كلوها قلت لها ونويتر لما قلت ديان هورمر كاتلين سانا مركا ينقون سوى قلت ديان هورمر وانا نغطى قلت كما دع بنام سياسته لكن هدي حسب معارضة قلتين هورموت كما ميسانو قلت دي حسب حاكم كوي حقبت دي لحد حال ما طمان نقول سانا شري ان وغير كسي شلو ودي مدحين كعين كفري تي كلو ده حتى وده حد يجي وده كسين وهو حقد الله تعبان كريو والدول تورسيها بيسي هي هرموت كتاي ما يرك عصو دنو قربين كي كاو حقد كنو عصو كلا ين تد كي قبني لو لو تاجرو دول تورسي لو كالميو لو كرب قلو دول تورسي لو تعيمو يعني إن وحقد كي يدقم ده وكان تي إن لقلو ري مادو تك بحيو حومي قبنيو ما يرك عصو ده ما يرو ما هي وحياه بدل نو عصي وحين قنصا هذا الجفا meel ka dhaca oo aan u baahneen in bulshada kala nooc soo kala aan ma tala dhaxdigo wax qabad ka hargeysa iyo horumar ka hargeysa waa horumar ay ku talaabseen golaha deegaanka caasimadu maay ku hormoodkay hanaan xogay fulintii dawladda oo saarahay wax qabad ka soo mid wuxuu maartay ku qabsoomaya jirkeega iyo iskaashigeega in ka naga dhaxaya oo baahneen wax ka qabana duqadir abdullah inuu تلفيشك قرنك سومالي لان هرقيسة بروفسير أحمد إسماعيل سمتر أي حرونتا جامعات هرقيسة وحا او كسو جيدي قدبت بلاران او كاقها الله يو أرمك ردوين سيدو حبين تروفا فاسن نقوها يو وريها ايقا عبد الرحمن موسى عمر بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر يا جامعة هرقيسة كجيدي خطبة قونيد وكها الله يدور قدب كدمركي قدومية جامعة هرقيسة هرمود كإيارديدا ماستر ديكريغا اي جامعة هرقيسي أي هول كاكسو دوين جامعة وغنم هاد عليين عطسيقا جامعة أي أفدسي بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر او خطبة مهمة بلارن حمبارسن أرديد هول كجامعة وكجيدي أي كها الله يودا شرك أمد رير سومالي لان دقالها شقا أبور كدلين يرد arrimaha bulshada habka iyo harnaanka aqoonsiga Soomaaliland loo raadin karo tayada jaamacadaha dalka waxana qodobadaasi professorku ka hadlay dhamaantood ay ahaayeen kuwa uu sharax talabixino iyo tusaalooyin dhamaantood ba ka bixiyay waxana qodobadaasi uu sharaxa ka bixiyay ee ardayda sida gaarka u xuseeniyay kamid aha jaamacadii waxa ay tahay aniga waxa la tahay jaamacad waxa ay tahay meel laga raadiyo lagu baado lagu raadiyo aqoon search for knowledge waxaan idin ka maqnaa sanad iyo lix bilood ya 18 months ayaan idin ka maqnaa January 2015 baa igu dambeysay wada cumud markaan ku soconay sidana sanadkan oo kale jaamacaddii xagga ku soconay wadadii kolkaad kala bayd ka baxday إلا دلا هو less than 20 كيلومترز نفط كابحيس نفط هل كاسو نو قيمني بو يبهول بهول يبهول هذا بلد pot hole and dust إنجليز بهول يبهول نفط كابحيس قول كان دلا يعني إيش كده بورو ما دورنا سوف this is too much هذا ما حدا ما كان تجني ما نتدوي kala beerkan ka baxnay
qodobada sida xoog leh uga hadlay ee ugu muhiimsana ee kalena waxaa ka mid ahaa sida aqoonsiga Soomaaliland loo raadin karo iyo meelaha ku haboon muxaadaro ku saabsan soo dhaweynta iyo fadliga Ramadaan faa'iidada ay leedahay ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Xubintaas oo faahfaahsan waxay noo haya Maxamed Ciise Aadan. Muxaadaradan oo loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanayd sidii looga faa'iideysan lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dadaalada diineed ee loo baahan yahay in lala yimaado inta lagu guda jiro bishani barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku waajibiyey dadka muslimiinta bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Ilaahay raxmadiisa ay ka mid tahay hadduu Ilaahay noola 12 biloodba sooma way nagu adkaan lahayd oo laynagu waajibin lahaa. Laakiin soomkii faralka waxaa nagu ururiyey bisha Ramadaan oo 29 cisho ama 3 cisho ah. Qofkii ka badin karaayana maalmo kale fara badan ayaa si gaara loogu asteeyey uu soomi karo fadli uu ka helayana loo sheegay. Qofka maalin Ilaahay daraaddi u sooma lillaahi tabaaraka watacaala jacayl Ilaahay u hayo weynayn iyo kaamar qaadasho Ilaahay u kaamar qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala qofka wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta jahannama masaafo loo socdo 7 sannadood. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdiray Haqabtire oo ka hadlaya axkaamta soonka sidoo xubintan oo faahfaahsan lagu hayo Maxamed Ciise Aadan. Buugga Haqabtire waa buug koobsaday isla mar ahaantaasina ka hadlaya axkaamta Ramadaanta gaar ahaan soonka, sekada iyo ciidda iyo dhammaanba arkaanta iyo axkaamta la xidhiidha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo acmaasha lala yimaado oo uu qoray qoraa guuleed Maxamed Yaasiin Dalxa ayaa lagu soo bandhigay hotel Samartime ee magaalada Hargeysa. waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay madasha oo ka sheekeeyey isla mar ahaantaasina ammaanay qoraa guuleed Maxamed Yaasiin Dalxa inuu yahay qoraa da'yar isla mar ahaantaasina wax ka qoray cilmi baahi weyn loo qabay. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigayo shay ka mid a culumta, gaar ahaan culumta Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisuba ay ammaaneen oo ah culumta shareecada. qoraalku walaalayaal ama shay qofku inuu alifaa maaha wax sahlan, waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin u baahan cilmi, waa arrin u baahan waqti, waa arrin u baahan sabir, waa arrin u baahan ururin, waa arrin u baahan degganaansho iyo qofku inaanu degdegin. Geesta kale qoraaga buuggani Haqabtire guuleed Maxamed Yaasiin Dalxa ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo intii uu ku guda jiray qoraalka buuggani, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadkii kaalinta iyo gacanta ka geystay sidii buuggani u suurto geli lahaa isla mar ahaantaasina uu noqon lahaa mid qorma. Buuggan la yidhaahdo Haqabtire halkan inoogu yaala waan muddo qoraynay, wuxuu ka hadlayaa axkaamta soonka iyo sakada oo sakaatulfidriga ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa ciidda ayuu isagana ka hadlayaa. Marka qaybo badan buu isugu jiraa, inta badan wuxuu xoogga saaraya wax kale maaha waa xagga axkaamta diiniga ah ee xagga soonka ku aadan. Waxyaaba nagu kalifeynka waxaa ka mid ah su-aalo inta badan soo noqonoqda oo culimada la weydiiyo oo ku saabsan soonka, kadib su-aalihii markaan aragnay in badan inay soo noqonoqonayaan. Arsina mala waxaa ku yar fiican in su-aalahan laga dhigaba buugo lagu soo koobo. Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faisal Cali Sheekh oo madasha ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey qoraa guuleed Maxamed Yaasiin Dalxa iyo daayartii kaleba in la xoojiyo qoraalka, gaar ahaana waxyaalaha ay u baahan tahay bulshadu ee cilmiga ah. Faisal sheegay u caawa aynu filayno inay Ramadaan kow tahay wax weynna runtii qofka qalbigiisa macnihi waad garanaysaa uun maaha, laakiin xusuustu waa wax weyn. Haddii wax lagugu celceliyo
waxa laga yaabaa inaad markaaba qabsato haddaad muddo ka maqnaato waxa laga yaabaa inaad sii dayso ood wax badan runtii aad ka ilowdo laakiin waxay u tahay runtii acmaasha aynu caawa waajahayno in aad adiga oo fresha inaad runtii aad qaadan karayso munaasabad lagu sagootiyey ardayda dugsiga modern school ee degmada sheekh ayaa waxa loo qabtay xafladda sanad dugsiyeedka dugsigaasi sidoo warkaasi degmada sheekh naga soo diray wariyahayaga faisal aadan ismaaciil munaasabad siyaasadeed loo soo gaasmay isla markaana lagu sii sagootinayay ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga modern school ee degmada sheekh ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada sheekh munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada sheekh guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo waxaana ugu horeyn halka hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabaddaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxay kulmisa tahay saaro amniga iyo hirgelinta aan laga samaynayo dhalinyarada ama ardayda dugsiyada degmada runtii dugsigaasi aada kamidsoomayaan sida daqsiyada ugu soo sameeyey ugu soo diyaariyey xafladda aadkuya waxaan koley halkan hambalyaan uga dirayaa ardaydan faraha badan ee xafladan loo qabtay maamulkii iyo macalimiintii iyo waalidkiisa abaabule ka qayb qaatay aad baan u hambalyeynaya waxaan leeyahay ardayda jaaysadaa kala nooca qaadatay inay sii kordhiyaan aqoonta ay ku qaateen inta kale aan qaadanay inay dadaalaan berri ka maalin ay qaataan insha allahu tacaala midna waa farayaa haweenka degmada sheekh runtii waynu ku dadaalnaa waxbarashada caruurta gabar waliba waxay jeceshahay 12 dhashay inay wax soo saaraan akhlaaqdooda culayska la saaro waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan kasoo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee soos maayor ku-xigeenka degmada sheekh cabdi farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu sagootinayo ardaydiisaiskii hore dhammaysatay shahaadooyinkana lagu siinayo ardaydii kaalmaha gashay iskuulkan modern sheekh waa iskuulada horyaalka gobolku ka mid yahay ee rifalka ah haddaan arrinka halkan isusuutaha usoo noqdo dugsigan modern horta aniga waxa faanaya ah in ninka aas aasay wuu ahaan jiray aniga macalinkayni cismaan ciise cawaar macalinkaas haddaana macalinkayni waan cismaan wuxuu aasaasana kulli khayr bay leeyihiin sidaas uu musconaya waxaan halkan ka hambalyeynaya macalimiinta dugsiga uu yeeshin ugu horreeyo iyo ardayda iyo waalidiintaba iyadoo ugu dambeyntina halka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh maxamed ibraahim xaaji cabdilaahi waxaa sidoo kale iyaguna halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay sanadkan dugsiga modern school faisal aadan ismaaciil telefishinka ururka mutadawiciinta hooyadii dhallaanka ee samco ayaa waxa uu gargaar caafimaad ka fuliyey deegaanka galowley ee gobolka gabiley sida warkan inagu hayo maxamed ismaaciil cabdi xamdulle ururka mutadawiciinta hooyada iyo dhallaanka ee samco ayaa waxa ay gargaar caafimaad u fidiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka galowley oo ka mid ah gobolka gebiley guddoomiye ku-xigeenka ururka samco ayaana muuse jaamac ayaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina hadalladii ku habboonaa halkaasi ka jeedisay hadda waxaan kula kulanay hooyoy aad u badan afar hooyoyba gebiley baan u tirnay hooyo bishii sagaalaad ku jirta oo 5 gram dhiiggeeduna yahay 5 gram waxaan u dirnay gebiley laba hooyo kale oo iyaguna nafaqada hayso oo dhiiglaan hayso iyagana waan raacno gebili baan u dirnay hadda waxaan kula kulanay iminka oon sheybaarka gacantada kaga qaaday ilma yar oo da'diisu ahay 4 sannadood oo uu noqday dhiiggiisii 5 gram hooyadii wadatayna way naxday ilmaha yar hadda waxaa inoo jooga ilma yar oo macaanle oo 4 jira oo hooyay min ku hajata mishiin ma hajato malaha head boos male xanaana male meel ugu gargarasa male halka ugu dhowna waa gebiil yahays waxaan maanta jecela halka inaan madshad uga dirno dhammaan umadda dibadda kuno inta madasha gobolka gebiley dal iyo dibad bay inta joogtaa
انت وحايسته انت تاجريته هكذا انا وطن اورك سلكو وحن ugu deeqnay xoog iyagi iyo mar iyagi iyo taageerayadi iyo qalkayagi ayaan dadkayga ugu deeqnay bishii barkada rabnaa balkalay waxaan dowladda ayaa ka balaaran ee la yiraahdo galooli inaan u dhisno MCH ay hooyada iyo dhalaan ku hadar baxaan sababtu noqoto hooyada iyo dhalaan waxaan u daba socona in u daba gurgurayna in habeen maari ka hadlayna hooyada iyo dhalaan meel uu baan ku deeyay hooyada iyo dhalaan yaa ka soo wareysanay maanta horeysa soo qaanday waxay ahayd afar bilood ka hor in halkan imid afarta bilood ka hor waxaan ku helay inay intaas hooyo marraa u dhimatay oo diglaan u dhimatay dee maanta ban la khiyaabo toddobaadkii hooyada eegay soddobaad bilaabiya waxa isaguna gargaarka caafimaad ee la soo gaarsiiyay deegaankani ka hadlay oo uga mahadceliyay ururka samko gudoomiyaha galooley maxamed xaaj cabdi ururkan midayn qafil bilow ka hor ayuu si sahlan moodiyay wuu arkay sawir inda caafimaad uu ku arkay baahida meesha taala baahida dirtay iyo in muddo la soo gurguuray maanta nasiib waa weynade aagi aagba wuxuu noqday si loo adkeysteen dameysha ka dhacay meesha iyo cayada haysay iyagoo shaqaalihii dowladdu soo shaqeeyay ayna ugu soo gurmeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaad ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo loo sameeyay wadada isku xidha Garadag iyo Shiisha oo ka tirsan gobolka Sanaag maamulka degmada Garadag waasho waayeelkii oo ah garadka xubno ka mid ah culimada diin tariyaha ciidanka asluubta iyo shaqaalaha wakaaladda horumarinta ee wadooyinka oo horayeen jideerka guuday gacanta ku haya dhismaha wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdhe ayaa ka qayb galeen munaasabad loo sameeyay dhismaha wadada inta u dhaxaysa Garadag iyo Shiisha oo haatan la dhameystiray isla markaana gaadiidkii loo furay ugu horeena waxaa ka warbixiyay shaqaalaha ana dhamaystireen injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha wadada isku xirso gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer hadaladiisina waxa kamid ah sida sidoo ee waxaan leeyahay oo Ilaahay baa noo suura galiyay wadada inay sameysanto ee ma haddana Ilaahay baa iska leh ee madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliya ku dhireeyayna ee wadadaasi aanu markii aanu bilaabeynay aanu yaabaneynto loosay noqon doonta Ilaahay u fududeeyay suura galiyayna waxa weeye waxa leeyahay waa wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta oo isaguna intii xilka markuu xilka qabtay ilaa maanta dardar geliyay wadadii waad arkaysaan sida ay u socoto buuraha aad arkaysaan oo la jafay qalab uu keenay alla isu keenay xoog aqoon awood waa la dul dhigay isaguna aad buu mahadsan yahay waxaan leeyahay gal adag baryaal lagu cabsii jiray loo oran jiray hayaay waa ceelo feeniya waa maraysa ganadag markaa gaadhaan bay wataa ilaahay uu nuufay alxamdulillah rabbil caalamiin maanta wadii arkaya cadaadis loo marayo wadadiina way furan tahay gaadiidkiina way socdaan waxaan jeclahay isaguna waxa halka ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag maayir ku xigeenka degmada Garadag culimaawdiin ayaa fulinta dowladda hoose oo arinta ka hadlay in hadaladoodu wax ka mid ah sida tan lagu mahadiyaa wadadii cadaad kulaale ee ugu adkayd mar hadii maanta ay furan tahay oo aynu marayno waxaan mar dhaweyd aanu ciid sidee istul taagay gaari karandaa oo taayir ka banjaray ilaahay baan ugu mahadnaqay ilaahay baa waxaan runtii aad iyo aad halka ugu mahadnaqayaa ilaahay ka sokow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhiirtay inuu magaraysa wadada tan la bilaabo waxaan kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda hawlaha guud wasiirkeeda maareeyayaasheeda baaray ku xigeenka weyday wadada xayiri gaabo ku dhiirtay inuu wadada xayiri gaabo uu dhaqaajiyo waxaan kaloo u mahadnaqaynaa chief engineer-ka wadada wada oo habeen iyo maalin aan ka seexanin iyo tiimkiisa lashan guntiyo gabagabeynaya waxaa munaasabadda soo afmeeray maayirka degmada Garadag mudane Faarax Aadan Ciise hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan waan sidaa ma garanaysaa laga soo sheekeeyey aan saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo loo kicin may suura gasheen aad bay farxad weyn ugu tahay in maanta bishii kow rabadaan kowdeedii in lagu maro ma garanaysaa leeyarkii koowaad oo runtii isaga baxay masaafadii ugu dheerayd oo ilaa 180 km waxa harsani baa yihiin sida la sheegay marka dhinacaana laga soo kaxeeyo wax 10 km gaaraya inta u baahan inta la kaleergareeyo
اسمها وضد يسقون لسه قبل كسناج يقبل كتقدر غيبت إذا كسرت الدقمة كردك إياها تم وحكوتك تا تولد الشيشة هلك على مدنا حكوتك تطور عبلي يدو يسقون يسقون كل يتشيجا يدمر كسرس على حق عريقة أبو ومدر سيره مقبلية قرن كتمريد سمالن كردك ورجل نفسه قال يقبل هذا يدموين كدل كسمالن وحكم بدا مسؤولين تقول كي الدقمة برعية ولما مسؤولين تعيش بتال كبرع أي كلام قلب عافي ماذا كلو رجعي هاي الدخير قال هذا كلام kasoo qaadeen cisbitaalku yaala wadanka Sweden ayaa waxa agabka noocyadiisa iyo tayadiisa ka waramay mid ka mid ah saraakiisha hay'adda qeyriga ee Al-Huda waxaan halkan ka mid joognaa inaan wareejino qalab caafimaad oo isku jira oo loo wado halkan ay tahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco gobolka Togdheer iyo qaybahan u wadno cisbitaalka guud ee Oodweyne ee gobolka Dadmareed aan alaabtan deeqdan waxa weeye caafimaad ee isku jirta waxaan filayaa inay tahay abid malaad deeqaha la keeno deeqaha wadanka ugu roon waxa keentay oo halkan soo gaarsiisay hay'ad local ah oo la yiraahdo Al-Huda organization waxaan ka keenay oo deeqdan ku soo deeqay ee isbitaalku yaala wadanka Sweden oo leeyahay Jönköping Hospital in Sweden ayaa ugu soo deeqay labadan isbitaal qalabkan caafimaad oo ahaa hal container nooc loo yaqaan foodiga in isbitaalada wadanka oo dhan aanu gaarsiino qalab noocan oo kala iyagoo aanu haysano ballan qaadiyada iyo meelaha la noogu ballan qaaday ayaa simaa isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi ku xigeenka duqa degmada Burco Master Xod iyo bara saabka Togdheer Maxamed Ibrahim Qabiye Tire ayaa dhamaantood ka maadciliyay kaalmada la soo gaarsiiyay isbitaalka aanu mahadnaqayaa isbitaalka ku yaala wadanka Sweden ee maanta deeqdan lagu soo deeqay sidoo kale waxaan mahadnaqayaa hay'adan Al-Huda Foundation oo iyagu ka soo qaaday wadanka Sweden maanta lagu keentay isbitaalkan Burco ee runtii qalabkan hadaan idin sharaxo wuxuu ka kooban yahay qalabka isbitaalka dhamaantii lagu isticmaalayo sariiraha kamida qalabkii dadka naafada ba kamida qalabkii tiyaatarka lagu isticmaalayo ama qaliinada lagu isticmaalayo ba kamida qalabkii dareeska lagu sameeyay ba kamida waxa kamida mariyihii lagu isticmaalayay dadku xiranayeen ka shaqeynaya tiyaatarka ahaato iyo qaybaha kale ee isbitaalka sidoo kale waxa kamida sariirihii dadku ku umulayeen kuwii lagu dheeyay marka hadaan cumuman idin sheego wuxuu ka kooban yahay dhamaan qalabadii isbitaalka gudihiisa lagu isticmaalayay runtiina waa deeqdii ugu ballaarnayd intii aan isbitaalka buuxa ka shaqeynayay ama aan maamulka ahayn isoo gaadho hay'adda Huda runtii u taagan inay dhamaan reer Soomaaliland meeshii albaab uu garaaci karto ay u garaacdo yani horena way noo soo martay hay'adasi oo mahadcelinayna hadana hay'ad madaxda iyo shacabka reer Togdheer waxaan halkan uga mahadcelinayaa isbitaalkii ku soo deeqay qalabkan oo runtii aan u aragnay inay baahi weyn ee reer Togdheer u qabeen gaar ahaan isbitaalka degmadu markay ama deeqada dibadda laga keeno ee jaaliyadu soo bixiyaan waxay u dhamaantay second hand laakiin ma halkan iga muuqda qalab aad iyo aad u qaali ah oo waliba cusub bay iga muuqda aan ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa hay'adda Al-Huda organization oo runtii intii aan joogay intaas oo mashruuc ka fulisay aan horan ugu fuliyay masaajido iyo madrasado imikana nala dul taaganba inay orphanage center xaruma oo hablaha u gaareen furan inay halkan IDP garayn rarnay maalintii 2016 ka qoysna inay masaajido iyo madrasado u dhisaan hay'adda Al-Huda aad iyo aad baan soo dhaweynayna aadna waan ugu mahadnaqayna waa markii horeysay kaalmo xadigan leeg oo aan dawaynahay in la soo gaarsiiyo isbitaalka Burco tan iyo intii ay ka tagtay hay'adda MSF ee gacanta ku haysay isbitaalka Burco Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco wararka noo soo diray wariyashayda gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa waxa ku jira wararka naga soo gaaray gobolka Awdal ayaa waxa kamida wararka naga soo gaaray dalka dibadiisa ayaa waxa kamida munaasabad ballaaran oo loo qabtay gabagabada tartan dhanka quraanka oo loo qabtay ardayda wax ka barata madrasada Imaam Shaafiic oo ku taalla gudaha magaalada Caynabo ayaa maanta gabagabadiisa lagu qabtay hoteelka caalamiga ah ee Caynabo tartanka quraan akhriska oo maalmihii u dambeeyay ka soconayay gudaha magaalada Caynabo
ayaa xiritaankiisa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar kuwa degmada Aynaba waalidiinta macallimiinta diyaaradada kala duwan ka barata madrasadaas waxaana ugu horeeyay ba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madrasada Imaam Shafiici Sheikh Daahir Salaaban Ciige oo ka waramay marxaladii kala duwan ee madrasadan soo martay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahadlay waxaan ku soo bandhignay runtii Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa sababta iyo arrinka aan u soo bandhignay uu ahaa dadka walaalaheena mid ka mid ah muxsiniinta ay Ilaahay subhanahu wa ta'ala u hormarsadeen ardayda dhirigelintooda waxaan kale oo runtii xusnaa oo iyagana mahadan u maqayna waalidinta runtii ardayda nagu tacabta sidoo kale na Sheikh Maxamed Shirad Qare siyaasi Axmed Cayrab Xasan iyo qaar ka mid ah uqaasha kala duwan ee gobolka Saraa ayaa munaasabadaasi ka hadlay iyagoo ku hambalyeeyay maamulka iyo macallimiinta madrasadani sida hufan ee akhlaaqda iyo suubanaanta dhanka diinta ay ka muuqato ay u soo barbaariyeen ubadka maanta halkan ku tartamaya Alayhi wasallam wuxuu yiri khayrukum ka idinku khayr badan man weeye nabigu sallallahu alayhi wasallam ta'allama alqur'ana qur'aanka waa nin bartay wa'allamahu an-naasa qur'aanka weeye marka waxaan leeyahay in quraanka la barto in lagu amal falo waa wax weeye qofka muslimka ku waajib yahay maxamuud aadan oo jaamac karaaceen ku magac dheer ayaa xafladan ballan qaaday oo ramadaan kastana way soconaysaa in ay diintiisa hodheel ka ishaaynaho waxaan mahad celinayaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan mahad u celinayaa jaamac maxamuud aadan oo markii horeba gobolka Saraar sida dayax oo kale uga dhex muuqanayay qurba joogteeda ganacsateeda waxgaradkeeda aqoonyahankeeda ku soo kordhiyay hudheelka ishaaynaba iminkana arrimihii diinta si weyn uga qayb qaatay waan u hambalyeynayaa waan u mahad celinayaa sida Jaamac Maxamed Aadan run ahaantii sidii uu odaygiiga horeeyay ku dhawaaqay aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa Ilaah baa mahadnay u mudan yahay hawlaha uu ka qabtay gobolkan Saraar ardayda iyo quraanka iyo diinta uu u soo jeestay maanta iyo wixii hore uu ka qabtayba ee hudheelkani qiimaha badan leh ee ummadu isugu imanaysaa sidoo kale qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee tartankan ka qayb qaadanayay ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay qayb ka mid ah jisaska kala duwan ee quraanka ka mid ah ee maanta ku tartamayeen ilayhi yuraddu ilmu as-sa'a wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu min unsa wama tahmilu min unsa wala tadau illa bi'ilmi wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum والصابرين ونبلو أخباركم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكثر الحديث متفق عليه ugu dambeyntiina barasaab ku xigeenka gobolka Saraar Ibrahim Jaamac Maxamed iyo maayir ku xigeenka degmada Aynaba Nuur Iidla Ducaale ayaa halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyay maamulka macallimiinta madrasadaasi iyagoo sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barbaarinta ubadka iyo daayarta lagu barbaariyo diinta Islaamka iyo kalaamka Eebbe marka hore waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay ha barakeeyo aan leeyahay ardaydan yaryar ee quraanka ku tartamaysay ee madrasadatan Imaam Shaafici ayaan u ducaynayaa Allah aydin barakeeyo aan leenahay Allah aydin barakeeyo culimada ka soo shaqeysay ee ku soo tacabtay ee intaa soo gaarsiisay maanta culimada yaryar ka dhigtay ilbaxa quraankii heerka ka gaaray iyo axaadiis joodiga ku bixiyay iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa Ilaahay insaanka xasanaadka ugu daro iyagana wax wanaagsan baa halkan ka muuqda ilaahay wanaagaha inuu siyaadiyo ugu dambeyntiina maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Aynaba waxay munaasabadaasi abaalmarino kala duwan ku gudoosiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka dhanka quraan akhriska ah ee loo qabtay ardayda kala duwan wax ka barata madrasada Imaam Shaafici Jaamac Boodacade TV-ga qaranka Soomaaliland Aynaba wariyaha Sadaan Maxamed Aqli ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buurimi xarunta gobolka Awdal waxa maan si wajir loo dayactiray wadada isku xidha degmada Bakiilaa Jabuuti taas oo ay roobkii ka daayay deegaankaas ay waxyeeleeyeen dayactirka wadada lagu sameeyay ayaa waxa ka qayb qaadanay iskaashatada beelaha degmada Baki dadweynaha ku dhaqan degmada Baki iyo dawladda hoose degmada Baki dayactirka wadada ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Baki waqtiga koowaad ee bisha Ramadaan dal shisheeyay naga tagtay xaqaqay yar ee maanta u baxaya weey
لما تود هاي لها هاي خصائصه بدو بيها قبل خاوضل قرب الجوك يدل كان محوها ان هيدا ودوينك هيدا سمفلك هيدا هكاش غيبكي لما تود وحاك عقصانين وحان غفر لنا إن الجواب دك دقك كيانان تدك نور تهلك سوى الشغيان يا شغاد والوضعية وحان سكوغنا إن الشغادة سيسعوته نحن بلودة سيسعوته سواب توادتك حولي بابا كرنا ماضي جيت كنت يشيدي لها إن وضعك شغيان وحاك الله لنقرها بقى أنا مسؤولي دينا سارنتاي waxay cunayeen cuntadoodiina sameeyno iyo masuuliyadina ga saarantay bal kan waan qaadayna sidoo kale een hadda waxaad arkay goorkaysay gaadiidkii waynaa ee qaadiya xaqqa ee bishii Ramadaan dalka Jabuuti loo gudbinayay een waxaad arkaysaa wadadan oo aad looga shaqeeyo shaqadeed oo maanta gacanta lagu hayo een waxa saameyn badan ku sameeyay roobabkii dhawaan ka daay degmada Bakhi een waxa iska kaashaday een wax qabadkan ganacsatada beerileyda maamulka degmada een sidoo kale bulshada shacabka xoolo dhaqatada iyo ninkii xoogayay gacanta la wasaaray waxaan leenahay oon mar kale ka dabareyna iyadana madaxda qaranka madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka iyo wasiirada wixii awoodooda inay nagala qabtaan een waa meeshii production-ka Soomaaliland soo saarka Soomaaliland waa meesheedii waxaa ka mid ahay duqeyd degan beesha ama sa tuulada degan ba kamida waxaan dareenka u sameeynaa ujeedada aan u sameeynaa waxa weeye in ay gaadiidku noo soo maro iyadoo aan gaadiid laan u cadilanahay oo wixii sharci noo baxayay wixii umad noo soo mari lahayd baan ka xidhanahay darteed baan u sameeynaa oo wadada uga shaqeynaa waxaan halkan aan u baaq uga dareeyaa qofka soo degmada Bakii u dhashay waad arkaysaan dalkuna waa dalkiini ku dalka joogay ku dalka dibadiisa joogada ninkastaay gacanti ka geyso iyo wixii karaamkiya Cabdinaasir Aliile Cabdinaasir Abraar TV ga qaranka Boorama intaas taawadeel waxay nagu dhamaaday war wixii dal gudiisa dibadiisa naga soo gaaray warka habeenimadan caawa waxay ila socodsiinayaan aniga oo Qadir Maxamed Maxamuuda Ramadaan Kariim daawadayaan meel ka soo idin joogtaan warkani war lamida intan kulmi doono dhankayga waxaan idin kaga tagayaa tusan iyo tawbada Alle